wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee somaliland amarwo shukri xaaji ismaaciil baandare iyo wafdi u hogaaminayso qayb ka yin xubno ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa kormeer indheedheen oo ku tegay deegaanka dabiiso jihada dhanka bari hargeysa kaga beegan kana tirsan gobolka maroodije waa goob labadii sane ee ugu dambeysay xilligan gacanta ku haysa wasaaraddu taasoo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo duurjoogta laga soo qabto dadka sida sharci darada u haysta iyo sidoo kale kuwa ku haysta guryaha iyo hoteelada cabdinaasir xuseen siciid agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka oo la hadlay warfidiyeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horeyn socdaalkooda maanta oo dadaal badan gelisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta maaliyadda taasoo lagu dhiseeyey cashuurta yar ummadda laga qaado in lagu horumariyo meeshan oo lagu dhiso oon xerooyin kala duwan ku dhisnay oo imkana qaar cusub aanu bilaabayno ilaa maalintaa ilaa imika dadaalaha ka socda nooc kala duwan oo duurjoogta ka mid a oo ka mid tahay deerooyin goodiro laga soo qaaday miiska saraakiisha iyo guryo kala duwan oo lagu hayay ayaa muxuu ahaa goobtan la keenay oo lagu xanaaneeyaa iyo qaar horeo ka sii horreeyey oo iyagana laga soo ururiyey goobooyin kala duwan iminkana wasiirku waxay soo saartay wareegta sheegaysa in dhammaan lagala soo wareego duurjoogta goobtanay maanta wasiirku kormeeraysay runtii mashruuca wasaaradda gacanta ku haysa dadaallo badan baa la geliyey waxayna diyaar u tahay in dhammaan duurjoogta dadka gacantooda soo haysta lagu xanaaneeyo marka wasiir aad iyo aad baad mahadsan tahay marwo shukri xaaji ismaaciil baandare wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee somaliland dhankeeda la hadashay warfidiyeenka ayaa faahfaahisay deegaankan iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda uga meel yaala in mustaqbalka dhow laga dhigo iyo shaqaalo joogta ah jooga oo u hoyda meesha xayawaankii duurjoogta ahaa ee lasoo raray laga keenay hargeysa ayaa jooga qaar kaloo iyaguna meelo kale laga keenayba ayaa ku jira waxaa imika iyaguna dhammaaday oo iska dhade yaala oo si fiican loo sameeyey xeryihii loogu talagalay inaan lagu hayo isagana dhibaaxyada oo imika iyagana haddii la yidhaahdo halkan la keeni doono iyaga qudhooda harmacadkana waa loo sameeyey iyagana meeshoodii oo waa diyaar meeshu waa meel aada iyo aada u wanaagsan ciiddeedu fiican tahay imika intii muddooyinkan dambe ee aada loo ilaaliyey dhirta baa si wanaagsan u baxday oo cagti markay ka yaraatay xooluhu ka yaraadeen waxay meesha noqotay meel aada u qurux badan oo maaragtay dhirta ku baxday oo si wanaagsan dhirta ugu baxday waxaan ilaahay baa mahadlehe imika intii dambe dowladda somaliland baa kharashkan dambe gelinaysay xerooyinko dhan baa loo wada sameeyey loo adkeeyey si wanaagsan bay u socotaa waanay soconaysaa imikana jaajuurkan arkaysaan iyo way socotaa oo dhismihii baa weli socda kowna ma joogto muddo dheer bay qaadanaysaa intii si wanaagsan ay isugu daba dhacaysaa laakiin waa wax qorsho leh oo qorshaheedii gacanta lagu hayo oo si wanaagsan imika u bilaabmay muddana soo socday imika shan iyo tobanka dhammaadkoodii lix iyo tobankii aan kusoo noqnoqonaynay intaa waxaanu eegnay bal dhulkii maaragtay loogu tala dhul hagaagsan oo ay xayawaanku ku noolaadaan ayaanu intaa eegnay xerooyinkana meeshan oo ay dowladdu lahayd oo ahayd seera kaymeed ahayd ayaa loo gartay marka seerakeymeedkaasi maanta waadinka arkay waa hodan qurux badan tahay aada bay qurux badan tahay dadka joogaana aada bay uga shaqeeyeen oo ilaaliyeen waa shaqaalo joogta oo iyagu waqti kastaba ku nool oo jooga oo dowladda somaliland bay roolkeeda ku jira maasha allah tabaarak allah ama maaragtay mushaarka dowladda somaliland ay siiso shaqaalaha waaxda iyaguna duurjoogta cabdi naasir madax ka yahay oo iyaguna si joogta uga shaqeeya injineeraa joogo la shaqeeya marka ilaahay mahadiha ka gaadhe waa meel aada u fiican waa meelaan magaalada hargeysa ka fogeyn laakiin waa meel dee xoolaha maaragtay dadku gacantooda soo galay lagu xanaaneynayo laguna xanaaneyn doono marka anigu waxaan leeyahay dadka xoolahana soo guranaysaan iska daaya dhulkoodii ka keenaysaan waay dhibbay dhibaatay neefkiina dhib bay ku tahay ama xayawaankiina dhib bay ku tahay dadkii hayana dhib bay ku tahay marka dhulkooda in loo daayo ayaa loo baahan yahay waa lasoo kordhin doonaa halkan ciddii nagala shaqeynaysa ee maanta doonaysa inay iyaga qudhoodu horena garab baa nalu ka siiyay ciddii doonaysa maanta inay garab naga siisana ahlan wasahlan baan leenahay kusoo dhawaadaan leenahay waa meel ay dowladda somaliland gacanta ku hayso oo dhulkeedii maaragtay runtii hadiyo jeeraale waxaa loo baahan yahay marka dowladdu gacanta ku hayso inay ay dee iyadu sii wado oo ciddii ku gacan siinaysaana ay ku gacan siiso marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel wacanna way maraysaa horena waa nalola soo shaqeeyay imikana diyaar baa dadku nooyihin inay nala shaqeeyaan
ilaahay baa mahadle waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda maaliyadda oo runtii si weyn suxil qaantay oo noo maalgelisay oo runtii u hagaar baxday siday noogala shaqayn lahaayeen halkan durjoogta meel walba ku daadsana la isugu soo ururin lahaa halkan iyo haduu la ku rooyay geed deeblaba marka waa meelaha aanu imikay isleenahay in mar hadii dawladdu gacanta ku qabato dawa sustainability bay leedahay amba joogteen bay leedahay een maartay hadii hay'adaha nadeeyeen u caawiyaan ama ay nagu caawiyaan oo nagu caawiyaan imkana qaar baa diyaar u ah inay nagu caawiyaan ka ilaahay baa mahadle awal bay noo dhamaanayo inoo qabsoomayo hadii aanu dacashuur bixino oo inu cashuur bixiyaal noqono insha Allah bismillaah kariim waanaanu duceynaa cidkii gacanka geysatay iyo cidii u diyaaraba inay naga caawisana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waana u mahadcelinayaa.